xilli baan ilhaan cumar oo ka tirsan aqalka kongareska ee dalka mareykanka oo maalmihii u dambeeyay socdaal ku joogtay dalka jabuuti ayaa booqatay qaar ka mid ah dekedaha waaweyn ee dalka jabuuti madaxa dekedaha ayaa gacashuraha ka caaganay dalka jabuuti abubakar cumar xadi ayaana xilli baan ilhaan cumar ku soo dhaweeyay dekedaha kala duwan ee dalka jabuuti ee booqashada ku tagtay xilibaan ilhaan cumar ayaa intii ay ku jirtay booqashadeeda waxa uu kuur gashay qaabka u shaqeeyaan dekedaha waaweyn ee dalka jabuuti iyadoo warbixin kala duwan iyo sharaxaadana ay siiyeen maamulka dekedaha kala duwan ee dalka jabuuti ee booqashada ku tagtay sidoo kale xilibaan ilhaan cumar ayaa intii ku guda jirtay booqashadeeda waxay booqatay aagga cashuuraha ka caagan ee dalka jabuuti ee loo yaqaan free zone halkaas oo ay degan yihiin shirkado kala duwan oo ka shaqeeya arrimaha dekedaha ismaaciil cabdi xasan صاب تي في واو اسبوع كيسو في عايز احيا ما تكيشي سما ما شاء الله صح ما عاد كوش بصي ما عاد كوش بتحيل مفرم طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا